بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديياشا اما دغيستياشا ku xiran page YouTube-ka caasimada Jannal. waxaan idin kala soo hadlaynaa degmada Dolow ee gobolka Gado ee Soomaaliya. Cabdirashiidow, maxay ku saabsan tahay cabashadiina gobolka Gado maadaama atiin dadkii reer degmada Dolow? maxay tahay cabashada aad ka qabtaan maamulka Galmudug, maamulka gobolka Gado ee Soomaaliya? aad iyo aad baa umaadsan tahay Mr. Maxamed iyo channelka caasimada. waan kaga mahadcelinaynaa sidaad maanta noo soo booqateen. runtii anaga waxaan ahay dhalinyaradii iyo aqoonyahaniintii gobolka joogay. waxyaala fara badanna waan ka ognahay iyo xaaladda se u socoto. waxyaala fara badanna waa jiraan. hadduu ilaahay iraadana kulli maalmaha soo socda shirar jaraa'id iyo waa uga hadli doona hadduu ilaahay iraado. laakiin hadda caawa waxaan runaa bal horta wax yar inaan ka hadalno gobolka. saan ognahay gobolka waa gobolka labaad ee Soomaaliya markii 18 gobol la fiiriyo. waa gobolka kooban ilaa 7 degmo. 3 ka mid waxay leeyihiin xuduuday leeyihiin tacriif iyo intaas ka badan uma sii baahno. kulley dadku waa ogyihiin iyo xaaladii ku sugan yahay. runtii gobolka Baryahan dambo waxay dhibkiisu iska fara badnaa. waxaa iska farabatay mas-uuliyiintii oo maalin walba iska magacaabayo oo hay-ad noqotay dowladdii federaalka oo iyadana dhinaca iskuri Jubbaland ku riixayso. Jubbaland oo dowladda federaalka ku riixayso isku dhidhiib u noqday. maalin hore waxaad arkaysay markii arrintii baar dheer ay dhacday, waa arkaysay sida qardho loogu gurmaday, baar dheeran looga aamusay, taasoo maartay su-aalo fara badan in isweydiiye keentay oo tiri maxay tahay wejiga qardha laga raadsanay oo bahar dheer iyo gada aan laga rabin. marka insha allahu kulley maalmaha soo socdaana waxyaala fara badan oo tafaasiil oo itusi taabsii waa keeni doonaa. marka waa maadsan tahay saaxiibada kalan chance ka siinaa. intaana ka bixin cabdirashiid, cabdirashiid waxaan ku weydiiyey maxay tahay gobollada kale loogu gurmado oo isleedahay gobolka Gado waa loo hagraday dhinaca federaalka iyo hadde ahaan dhinaca shacabka Soomaaliyeedba? kulley way iska fara badan yihiin dhibaatooyinka. aniga gobollo badan baan tegey, sidii Puntland meelo badan, Galmudug meelo badan baan soo maray. gobolkan Gado xildhibaano fiican oo codkarin oo u dooda ma joogaan. wasiiro ma lahan, odayaal dhaqameed oo ayagan dadka la xisaabtami karo oo wax weydiin karo ma joogaan. marka dhibaatooyinkiisa way iska fara badan yihiin oo gacmasha sheeyana waa iskaga jiraan oo mar walba meelo badan kasoo gelgelayo. gobolkii oo isan joogin madaxda iyo iska fara badatay oo maalmaba qaar la magacaabayo, qaarkood aan aragtiba lahayn oo aragti aan jeebkooda ka dheereen aysan lahayn oo jeebkooda un aragtidooda yahay. waxaan ku cunin buwaa la cunaa, hebel baashara meesha joogay maanta anaa meesha joogan ka faa'iidaysto. waxyaala saas iska fara badan baa iska jira. isjiijiidka gobolka Gado ka taagan oo Jubbaland iyo dowladda federaalka miyaa isleedaa dhibtan u keenay horumar la-aanta, mise sideeda kale ayaa dadka deegaanku uusan ula tartamaynin gobollada kale ee Soomaaliya? dad wanaagsan baa degan gobolka Soomaaliya, waa dad iska wanaagsan oo iska qalbi furan oo iska ganacsata. saan hadda anigaan isleeyahay waxay tahay gobolkii oo aanan lahayn cod midaysan, wasiir u doodo, xildhibaano u doodo, odayaal dhaqameed aan jirin, nin walba wixii hay-ad noqotay, dadkii madaxaha oo dadka mas-uuliyiinta u talinaya oo aan lahayn vision ama aragti aan lahayn oo maaragtay aragtidoodu ay noqotay maxaa la cunaa iyo xaggee wax laga dhacaa, iyo dadkii iyo Baryahan dambo niman sheeganaya inay maaragtay yihiin maamuladii gobolka sidii macalimu iyo bakaal oo kale, oo runtii ayaga aad u malaysa inay maaragtay warqadihii ay jeebka ku wataan oo maarata qofkay rabaan ay markaas ay magacaabayaan, qofkay rabaan ay maaratay ay xilka ka ceyrinayaan, qofkay rabaan ay keensanayaan, qofkay u arkaan inuu wax la dhici karo ay keeni karaan. hadda waxay joogaan baar dheero, waxay hadda u joogaan kulli dadka dhan waa ogyihiin waxay rabaan. dadkaas masaakiinta waxyaalaha loogu tabarucayo inay maaratay ay dhacaan iyo sii lagu dhici lahaa iyo joogaan. sidoo kale Cabdirashiid baa isagana ku horreeyey kulley, isagan waxba inaan wax badan kama hadli karo, kulley dadka dhan waa yaqaanaan Cabdirashiid Janan. marka iska fara badan yihiin dhibaatooyinka gobolka haysto, laakiin insha allahu inta aan noolnahay anoo ku hadlaya magaca aqoonyahaniinta xorta ah, insha allahu waa ka doodi doonaa international community ee meel walbana codka waa geyn doonaa hadduu ilaahay raado.
waata marka maadaama gobolku horumar la yahay dhinaca maamulka uu keena dhibaatooyinka xilal badan qaar laga qaaday qaar la magacaabayo horumarka gobolka gado maxay shacabka iyo dadka qurba joogta maxay isugu tashan la'yihiin oo gobolkooda horumar u gaarsiin la'yihiin? runtii shacabka waa la kala qeybiyey oo waxay isticmaaleen kelimada la jiray divide and rule. Qaarna waa loo hanjabay, qaarka wax fahmi jiray waa loo waa hanjabaad iyo qori waa lagu hayay caaradiisa. Amni ma lahan oo isku halayn karo. Oo haddii maanta aad meel wax sheegto ama dhaleecayn aad keentid, caawa waxaa laga in guriga lagala baxa. Marka dadkii way niyad jabeen, lixisaabtankii aa meesha ka baxay, dadka dhan buu waxaa u malaysaa inay maarata isdhiibeen. Qof maqan oo aragti cusub watada ma tegi karo, kii joogay oo isagana laga yaa in wax fahmayo meel uu kusoo bandhiga ma heli karo, caafimaad kama jiro, dhibaatooyinka aad bay iskaga fara badan yihiin. Waa gartay adi maxaad ka mid tahay aqoonyahanada gobolka, aragtidaada meesha ma geysa maadaama gobolka gada aad booqatay, maxaa dadkaas ula kulmi weyday? Aragtidaydu runtii markii aad aragtidaad gudbinayso waxaad u baahan tahay qof aragtida kaa qaato ama qof wixii aad dareemeysi wixii adi aad dareemeysid qof kula dareemi karo. Nin jabhad iskaha oo shala ku jiray meelahan wabiyada iyo jiinkooda iyo meelahaas ka joojoogay, haddii maanta laga dhigo mas-uul laga dhigo, intuu wax fahmay waqti bay qaadanaysaa. Ayadoo haddana saasay tahay, dadkan hadda mas-uuliyad ku sheega runta badan ma jeclo, dad ayaga ka aqoon badan ama maarata dad ayaga istraateji wataan waxaas ma jeclan. Waxay jecel yihiin waxay kuleyihin anaga maanta nimid shala, ninkii shala joogay wuu ka noolaaday, anagana maanta waa inaan ka noolaano. Marka sidaas darteed bay waxay noqotay waxay soo gaaraan inay la tagaan. maadaama qaabka hadda wax u socda inaan la dhacsanayn cabasho ma gudbiseen dowladda federaalka qaabka hadda ay wax u maamuleen maamulka gobolka gado oo cabasho aad ka muujiseen? Runtii marar badan dad badan way hadleen oo aragtidooda ka dhiibteen, laakiin waxaad u maleysaa dowladdiiba inaysan soo fiirin gobolka, ay dowladdiina ay Jubbaland ku haleynayso, Jubbaland ay dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dhahdaa jir baa isku dhiidhiib ku dhimatay, sida saas inay taad maleysaa. Marka ilaa hadda gobolkan walaala yaaban yahay xaqiisa waqti uu heli doono, maxaa yeelay goolkii labaad ee u weynaa Soomaaliya, gobol oo maarata asaga dhanba kheyraade, dadkan ay u baahnaa in waxyaala yar loo iftiimiyo. Sanadna waxaa lu leeyahay fatahaad baa dishay, sanadna waxaa lu leeyahay biila-aan baa ka dhacday, sanadna cuduraha ka dhacay. Waa ogtahay gobolka gado meelo badan waxaa joogaan dadkii oo barakacayaashii Sidoolo oo kale iyo Luuqo oo kale, dad badan soo barakacay oo gobolada kale ka yimid baa jooga. Ayuu sidaas haysadana goolka muusan helin dhaqaale ama maaragtay horumar dhinaca federaalka sidii meelaha kore ay mashaariicda ay u geeyeen. Marka su-aasha laisweydiinaya waxay tahay maxay dowladda federaalka intaan ay uga fiirsanaysaa goormaasa Nasr imaan doona hadduu Ilaahay yiraahdo? Marka su-aalahaas way jiraan. Runtii dadka markaa la sheekaystana ayuu cabsanayo, waxyaala inay kuu sheegan baa laga yaabaa, laakiin hadda aniga kulley waxaan ku hadlaynaa aqoonyahanka xorta ah ee goolka u dhashay era isbeddel inuu ka dhaca. Runtii goolka oo loo baahan yahay dad isbeddel keeno oo aqoonyahaniin oo gobolada kale la tartansiiyo, laakiin hadda intii raggan iyo kuwii kasii horreeyba ay joogaan umalayn maayo in maarti uu xal imaan doono. Xaaladda gobolka gudaha hadda haddaysan kusii socoto oo Jubbaland sijiidkeeda iyo dowladda federaalka maxaa laga dhaxli karaa? Anigaad waxaan ka cabsanayaa zano aqoonyahaniinta ku hadla magacooda in maarti ay noqoto, waad ogeyd taariikhda history marka dib u laabtid Andalus wadanka li jiray meesha ku dambeeyay waad ogeyd. Waxaan ka cabsanayaa gobolkan inay ama Kenya ay qaadato ama Ethiopia ay qaadato, yaama hadda ka cabsan walwalkaas baan hayo, sababtoo ah xaaladdii waa nagu dheeraatay. Maan walba nin shaati qabo, shaati wadan kala wato yaa lagu keenaya, yaa lagu leeyahay kan hala shaqeeyay, kan dani wadanku ka shaqeyna, kan waa kana. Marka cabsida u weyn oo dadka gobolka gada haysto runtii waxaa waaye gobolkan inuu maarataba Soomaaliya laga qaato ama laga xoogaba ama laga gatabo. Biryanda waxaa maqlaysay dadda badda gatay, waxaa laga yaabaa in gobolkan hadduu san kusii socdo in la gataaba laga yaaba oo maarata oo la iibsadaaba laga yaaba oo saxiijini la qaato. Biryan waa ogtahay wax walba iska digital sil raba ya wax lagu ay lagaa dhacsiin. Marka inta badan odayaashi wax dhaqanka marka diidisi wax garatay kuleyn cabsiyaas ayaa qabnaa. Ugu dambeyn maxaa ugu baaqi lahayd wax garadka gobolka gado ee soo doortay xildhibaanada federaal ahaan idinku matala iyo Jubbaland ahaan, maadaama gobolkii sidan uu liito shacabkana maxaa u sheegi lahayd adoo fariintaada hawada u marnay? Kolley xildhibaanada codkooma aysan imaanin,
وهدي عدكو ما الحين نحن نقول لهم دل الله حساب تمو وماش كور غلو حلوان بدن أن الله هذي بيحكو قركود في أي شيء جن مارت مش العكو تجن وجيب كود يكو تجن عد كلو أي دن أي كل يهين ما لهن مركي دورشة لجارن إيمان دونان والعق أي بحين دونان ساسن أي كويل دونان مركا حلوان ذا جلو أركت قولك تكلم أرك سح حلوان ذا أدو ذا وقيلنا ما ترين حقه سوعنا لكن كو جلو كلي نسيب ميسن يالان إني مارتي شعب كود وحو خبتان ودريم كرتانين سكجو مقدشو أو مارتي كوفيغي قحوضي سكعبا ميشا إن بار بيري دولو بيكو قادي وحدن وحو أوغي مالحن وحيالي هتا ممر كاركود حدا هتا وحيالي ممر كاركود انتي دولو تغان بيوح انتي كسو قادان بيئيغا ميش كوكالا قوستان ووالوغي هاي مباهنو كيكال إن إن لسي بارتان كلاموسي بحنو شعبك وانا سيبدره قول كلاوادو صماليا إن ما ارتمانت حالدي سيساست هاي عبسي بغن يقبان وليهين إن لقطان بك عبسانينا مركا كلي وحان ليه هاي سياسيين ما انت اتكتشن إسان مجوغان بل أن أدينك اسكتشتو وشعبك اسكتشتو أقوان يهانينتي إذا كوح قراتك يودياش ديبها سكول لابتينو قيدا هستو هالسكول تاقو على بري فربنا حال السمي ومارتي دتك هدجو إني بالإلهي حال كأوكانو كل يعني هذا دولد ما أنت عندها حال بيكيني دونتا يمامول كل هذا ما أركو أنا وقال لها قوينين تحرته حال لي دتك هسكو تشتينو دتك دبيده جوغو كل هذا دي ودك قول كي مانا قاركود ما بإيمان كران واسباروين باوتالو ويسان إيمان كرين حتى هذا واحد سودي بالهين وما تقول كسو قرمال هين ميل هاد ايكو قانع كران وليك وحاني وحانا الوبيحي مجوغان تبرع على قبل كجوجو مركا إلى هيبان أبريا نسر إنه كان قبل لكن حد وح كلو هاد أم علينا إنه سنسر كم عن كرمالهن أبو ماسين يا عبد الرشيد أو رئيس جاسين السيني أسوق سكان دقمة دولو قبل كجدو شرير جرائد يوربحنا كره أو قبل كده عدونا أو حالة دا قبل كجدو لو قد يدي دونا يتكلس عن سان عاصمة الجنرال أنت ندوب كل من ورئيس كان حيجان نبتقليه